taliska ciidamada booliska iyo kana wasugida galmudug ayaa magaalada Samareeb ku burburiyay qamri aad u fara badan oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Goob fagaara oo ku taalla magaalada Samareeb oo ay ku sugnaayeen dadweyne aad u fara badan ayaa lagu burburiyay dhalooyin uu ka buuxo qamrigaani. Howlgalka oo lagu soo qabtay qamrigaas iyo dadka ka ganacsanayay ayaa saaka waabarigii hore waxa ciidamada ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Samareeb oo saraakiishu ay sheegeen inay ahayd bartilmaameed gaar ah oo loo soo sheegay. Saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa NISA ee magaalada Samareeb oo hadal ka jeediyay goobta lagu burburiyay dhalooyinka qamriga ayaa waxa ay sheegeen inay soo qabteen 3 ruux oo ahaa dadkii lahaa islamarkaana ay cadaaladda horgeyn doonaan. Ugoraan waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Samareeb Gaashaanle Cabdullaahi Xasan Macalin oo ka warbixiyay howlgalka saaka ciidanka ay ku soo qabteen qamrigaani. Booliska ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan waa hadda hortiina yaala. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. 3 qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amniga runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahadcelinayaa, runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaankaana u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Dhinaca kale, gudoomiyaha magaalada Samareeb Macal Nuur Cilmi Cabdulle oo isna meesha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidanka booliska ay ku soo qabteen qamrigan mid la mid ah ay ka sameyn doonaan guud ahaan magaalada. Waxa uuna sheegay dadka ay ku soo qabteen in cadaaladda ay marsiin doonaan. Yaday ciidanka NISA iyo saraakiishooda runtii waxay ku guuleysteen howlihii loo igmaday dhankii amniga iyo waxyaalaha noocan oo kale ah oo ka hortaga u baahan, sida ay ugu bareereen u soo qabteen, weliba sida lama filaanka ah iyagoon suuqa sii gelin xogta rasmiga markay ka helaan xaajadooda hore ay u galaan. Waxaa jira dad lagu raad joogo sida saraakiishu inoo sheegeen. Wuxuu yidhi luqluqmaru laasim laamiga waa imaan. Waxaasha ninkii soo qaada ma qarsoomahayo, gaarigii soo qaadana ma qarsoomahayo. Waa wax shareecada Islaamka xaaraam ku ah. Annaguna insha allah waa xarimnay in deegaanka la keena, ma ogolin mana ogolaan doono. In lagu cabo ummadda lagu fasaadiyo ma aqbalayno.